maalmihii la soo dhaafay waxaa jiray dhac moobeelada oo si xawli ah kaga socday xaafadaha magaalada Muqdisho. Booliska ayaa soo bandhigay dhowr kiis oo la xiriira dad loo soo qabtay falal dhac ah oo ay geysteen, laakiin tilaabooyinkaasi ma aysan joojinin. Dadka wax dhaca ayaa isugu jira dhowr qaybood oo kala ah burcad hubaysan iyo ciyaal weerar gaankiis isu beddeshay. Dhammaantood waxa ay ka siman yihiin isticmaalka waxyaabaha maanka dowriya sida xashiishka, daroogada laga qaato xididka iyo midda afka. Dadka dhaca moobeelada ayaa geysta dilal xilliyada qaar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga dalbaday in ay la timaado istaraatiijiyad ka duwan sida hadda ay u maamusho howlgallada lagula dagaalamo burcadda. Daroogada oo sal u ah wax kasta oo la xiriira amni darada ayaa la aaminsan yahay in haddii dowladdu ay si toos ah u wajahdo in ay yaraan doonto dadka geysta falalka lidiga ku ah amniga, sida uu qabo mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay Shabelle. Waxaan dhihi lahay markuu aan ku tali lahay waa in lala dagaalamo, marka hore darayga waa in lala dagaalamo. Taasaan ku talin lahay. Taas marka booliskana mas-uuliyaddeeda iska leh. Nin aan darayga isticmaali wax ma dhaco, bataatanba. Laakiin boolisku mas-uuliyadda oo dhan waxaa iska leh ciidamada booliska eedda korka ka saarata, sababtee darayga iskalama dagaalamaan. Askarigu waa cunaa. Ani shibilaan ba ahaba waa soo gatay suuqa u yaalla inuu isaga qabto isaga laga rabaa. Okay, dhalin rog badanaa jiro. Ciyaalkan hadda waxaa ka mid a gangiska ah oo lagu leeyahay ciyaal weerarda lagu leeyahay. Sistamkooda ugu weyn waxaa waaye waxaa ku kalifaa inay saas sameeyaan daraagooda ku kalifayso magaaladayna taalla. Marka waxaan dhihi lahaa idaacadaha iyo bulshada iyo dhammaan ha la iska kaashado, ha lala dagaalamo daroogiska, ha lala dagaalamo. Iska waxaa lala dagaalami karaa si dowlina waa lala dagaalami karaa, si oo civilian system ahna waa lala dagaalami karaa. Si dowli waa loola dagaalami karaa. Daroogada laba nuucay u qaybsantaa, midna elaboorkay ka soo degtaa iyo degadda, midna oo dowladda canshuur ka qaadata, midna waa dad sameey waxaa lagu sameeyaa magaalada gudaheeda. Okay, midda magaalada gudaheeda lagu sameeyo waxaa laga rabaa informationka inay bulshada bixiyaan sababta ay tahay ciyaalkooda la siinayaa. Labo, booliskana waxaa la rabaa inay dabagalaan. Midda ka soo degta dowladda canshuurta ay ka qaaday elaboorada iyo degadaha ka soo degto, taas dowladda ku aadaysan, dembigeedana iyadaa qaadanayso kuwa hoggaanka dowladda ah. Weliba qaybta kastamada canshuuraha iyo dabagalka labadaasa ayay korka saaranta. Dadku waa kuwa dareemaya xanuunka dhibaatada burcadda ay u geysato bulshada. Maalmaha way jirtaa arrin soo badan dabashada waxaa keenaya muqaadaraadka ayaa magaalada saa'id ku ah, sida qaadkii oo magaalada la cunayo, laamiyadii lagu cunayo, lacagtii oo qaadka ku cunayo waa u gambinaysaa. Kadibna waxa waaye qorga sharci darada iska wataa, waxa waaye dadka taasaa dhaca lagu geysanayo. Hadda maalin dhawito laftida anoo socdo laamiga dhexbartiisa ayaa waxaan arkay naag oo qaad laga dhacayo laamiga dhexbartiisa, meesha looga dhacayana meel tigbontii ahayd. Ciidanka tigbontiga adiga waa u muuqdeen, waana laga qaatay. Arrintaas waxaan u dareenaa inay wax badan ka qabtaan oo maamulka ay adkeeyaan, oo ay la socodka dadka iyo xaafadaha iyo arrimahaasoo dhan ay dad ka shaqeyn kara inay keenaan oo quality leh. Laakiin qof waxaway iska fadhiya oo waxaway iska hurdoonayo balwaddii isaga dhinaca ka cunaya, wixii sameey wax ma soo kordhinayso. Dhibaatada jirta oo salka u ahna waxa waaye muqaadaraadkii la wada isticmaalaa, waa oon la kala shaati weeye maane muqaadaraadkii la isticmaalaa. Haddee waxaan dhihi arrimaha noocaasoo dhan waa inay faragelin xoog leh oo muuqata oo la taaban karo in lagala imaado, oo dadka macnaha aan balwadda isticmaalin la siiyo baawarka, la siiyo meesha laga siinayo baawarka, la siiyo dadka oo balwadda isticmaal laga siiyo. Xaafadaha qaar way adag tahay in dadku ay u soo baxaan bannaanka xilliyada qaar, sababo la xiriira iyaga oo ka baqaya in burcadda ay waxyeelayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay la timaado dhabo ay u qaado soo afjaridda burcadda caadaysatay in ay ka qowlistaan xaafadaha ee dhibaatada ku haysa bulshada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho.